kulanti waxaan wanaagsan daawadaa dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xog waran aad kala socoteen bajka youtube-ka caasimada jana waxaa idin soo jeedinaa anigoo horeera waa taariikhdu waxay ku beegan tahay taariikhduna waxay ku beegan tahay 5/11/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus farmaajo iyo qayra oo khilaaf cusub iyo isfaham waa soo kala dhex haddaba khilaafkaas muxuu salka ku hayaa barnaamijkeena xog waran ayaan ku soo qaadan doonaa dhanka kale senator muuse suudi yeelay xow oo maanta weerar ku qaaday madaxda fila soomaaliya sidoo kale intuu barnaamijkeena xog waran socda aad ku maqli doontaan gudoomiyaha degmada marka oo ku dhawaaqay dagaalka dhan ah al-shabaab qodobadaas iyo qodobo kale waxay salaad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena xog waran imikana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan gudoomiyaha degmada marka ee xarunta gobolka shabeellaha hoose ayaa sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in ciidamada ay mar walba difaacyo isaga jiraan isla markaana tuulooyinka hoostaga marka ay ka maqan yihiin gacanta dowladda waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay sugeen amniga degmada marka ha yeeshee looga baahan yahay in saacadaha soo socda ay gacanta ku dhigaan deegaanada maqan sida deegaanka janaale iyo deegaanada kale ciidamada waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay fooda geliyaan janaale oo saacadaha soo socda ay war cad nooga keenaan janaale marabna difaacyo iska aalayo buufow iyo buula dhurow difaacyadiina ha u sii siqaan dhanka iyo janaale ayuu yiri gudoomiye wafo waa tahay daawada dhegeystayaal weyne waxaan ku dhiijinaa qaybihii hore ee barnaamijkeena xog waran iminkana qodob kixii waxaa noqonaya senator muuse suudi yeelaxow oo maanta kulankii aqalka sare yeesheen khudbad ka jeediya ayaa dhaliil mar kale ka keenay qaabka dadka reer hirshabeelle loogu gurmaday waxa uu muuse suudi sheegay in loo baahan yahay hirshabeelle inay isku tashadaan oo caawimaad cid u soo wada aanay jirin sida uu warka ku yidhi xaaji muuse suudi yeelaxow ayaa meesha ka sheegay in lacagtii qaaraanka ee kunka dollar la saaray xildhibaanada aqalka sare uu isagu wado uuna bixinayo waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxda dowladda soomaaliya sheegayna inay lunsadaan canshuurta dadka muqdisho degan sida uu warka u dhigay reer buntland ayuu ammaanay doorkooda gurmad iyo isgarabtaaga walaalahooda ku fatahay webiga shabeelle ee baladweyne u soo direen dhegeystayaashaan soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena xog waran iminkana qodobka xiga waxaa noqonaya waxaa maanta baraha bulshada ka socota dood ku saabsan ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre oo ka guuray halkudhiga nabad iyo nolol una guuray halkudhig cusub oo hadalhayn badan dhalisay ra-iisul wasaaraha ayaa markii hore barihiisa bulshada u isticmaali jiray halkudhiga ay caanka ku tahay dowladda farmaajo ee nabad iyo nolol balse waxaa lagu bedelay laba halkudhig oo cusub kuwaas oo kale ah yiigsi iyo horumar iyo ammaano iyo adeeg ra-iisul wasaare qeyre ayaa halkudhigyada cusub u adeegsaday gunaanadka qoraal ku saabsanaa kulan dhexmaray isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka bangiga adduunka doctor xafiid qaniim oo lasoo dhigay bartiisa twitterka arrintan uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaare qeyre ayaa lagu micneeyey inay ka qayb tahay ololihiisa ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta 2021 oo la filayo inuu noqdo musharax ka madax bannaan dowladda talada hayso madaxda ugu sarreysa dalka ayaan ilaa iyo hadda ku dhawaaqin wax xisbi ah wuxuuna horay u sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane mahdi maxamed guuleed qadar inay dowladda ku dhawaaqi doonto xisbi weyn lama oga haddii ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku heshiin doonaan xisbiga cusub oo ay dowladda ku dhawaaqi doonto inkastoo loo badinayo inay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku tartami doonaan kursiga madaxweynenimo ee soomaaliya taasoo aan ahayn mid ku cusub siyaasadda soomaaliya ra-iisul wasaare cabdiweli gaas ayaa horay ula tartamay madaxweyne sheekh shariif doorashadii dhacday sanadkii 2012 sidoo kale ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid ayaa doorashada kula tartamay madaxweyne xasan sheekh maxamuud sanadkii 2016 waa tahay daawada soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena xog waran iminkana waxaan warbixin ka ganaa xukuumadda soomaaliya oo shaqada ka cirisay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo cabdikariin xuseen guuleed oo la saftay dowladda federaalka soomaaliya waa tan warbixin ku saabsan warar aan helayno ayaa xaqiijinaya in bishan mushaarkii laga joojiyey ugu yaraan shaqaalaha 5 wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda xasan cali qeyre wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in wasaaradaha shaqaalahooda laga joojiyey bishan mushaarka ay ka mid yihiin gaashaandhigga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda warfaafinta waxaa kaloo jira wasaarado kale oo iyana shaqaalahooda laga joojiyey mushaarka waxaana sababta ugu weyn ee shaqaalaha wasaaradahaasi mushaarka ah looga joojiyey ay tahay in tuhun dhanka musuqmaasuqa ah uu soo galay wasaaradahaasi oo baaritaan adag dowladdu ay ku hayso guddi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya wasiirka maaliyadda xeeraaliyaha qaranka ayaa amray in wasaaradahaasi shaqaalahooda aan mushaar la siinin ilaa inta uu kasoo gabagaboobayo baaritaanka lagu hayo wasaaradahaasi xogta aan helayno ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in wasaaradaha mushaarka laga joojiyey lagu tuhmayo in uu ka dhex jiro musuqmaasuq baahsan oo dowladda federaalka soomaaliya ay aada ula yaabtay waxaa sidoo kale ay sheegayaan wararka aan helayno in 10 qof oo dalka aan ku sugnayn shaqaalana aan ka ahayn wasaaradahaasi magacyadooda lagu bixiyo mushaarka shaqaalaha wasaaradahaasi islamarkaana arrintaasi ay sababtay in baaritaan lagu dhaqaaqo lana hakiyo mushaarkii ay xaqa u lahaayeen shaqaalaha kale ee ka tirsan wasaaradahaasi in la joojiyo xukuumadda soomaaliya
ayaa waxa ay dhowr jeer hore ay sidan oo kale sheegtay in ay la dagaalamayso musuqmaasuqa hana dhowr jeer hore baaritaan lagu sameeyay masuuliyiin dawladda ka tirsan oo eedo musuqmaasuq lagu soo eedeeyay dhinaca kale isbeddel ayaa lagu sameeyay qaar ka mid ah agaasimiyaasha waxaa wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya kadib dikreeta ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska maxamed cabdi xayir maarey waxaana isbeddelkaasi lagu sameeyay qaar ka mid ah waaxyaha wasaaradda agaasimihii telefishinka qaranka liibaan cabdi cali ayaa xilkiisa laga qaaday waxaana lagu bedelay faarax salaad daraar agaasimihii wakaaladda wararka Esona ayaa xilkii laga qaaday isagoona xilkaasi loo magacaabay Cali Cabdul Qadir Cali Michael oo shaqaalaha wasaaradda ka tirsanaa sidoo kale agaasimihii Radio Muqdisho Cabdi Fitaah Daahir Jeete ayaa xilkii laga qaaday waxaana xilkaasi loo magacaabay Yahya Cali Faarax oo horay uga tirsanaa wasaaradda warfaafinta gaar ahaan Radio Muqdisho waxaa sidoo kale agaasimo waaxidka howlaha guud iyo horumarinta bilicda wasaaradda loo magacaabay Mulki Ibrahim Maxamed agaasimo waaxidka madbacadda qaranka iyo horumarinta madbacadaha dalka ayaa waxaa loo magacaabay Ahmed Faarax Maxamed Gaatamo oo isna ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana warqadii isbeddelkaasi lagu sameeyay ku saxnaa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska maxamed cabdi xayir maareeye wararka laga helay gobolka galgaduud ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamada dowladda ay kula wareegayaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ahlu sunna ciidanka ahlu sunna ayaa isaga baxay saaka magaalada guraceel oo uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya cabdi maxamed sabri waxaana magaaladaasi si buuxda ula weegay ciidamada dowladda oo ka kala socda qaybta 12aad hay'adda nabadsugidda iyo sultanka qaranka iyo ciidanka sida gaarka u toobaran ee danab waxaana magaalada ay kula hadleen dadweynaha deegaanka gudoomiyaha degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee Ahlu Sunna ayaa sheegay in xalay gaari uu lahaa lagu rasaaseeyay bartamaha magaalada xilli halkaasi uu dagaal kooban ku dhexmaray ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna dhinaca kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay magaalada Dhuusamareeb waxaana ciidamada Ahlu Sunna ay isaga baxeen dhammaan xarumihii dowladda hoose ee magaaladaasi oo awal ay ku sugnaayeen waxaana la wareegay ciidanka dowladda madaxda Ahlu Sunna iyo saraakiishooda ayaa isku urursanaya xarunta Inji iyadoo halkaasi uu uga socdo shir xasaasi ah oo xaaladihii ugu dambeeyay looga hadlayo shalay ahayd markii ciidamada dowladda oo la socday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen degmada Mataban ee gobolka Hiiraan kadib shaqaaqo kooban oo halkaasi ku dhexmartay labada dhinac xaaladda deegaanada Ahlu Sunna gacanta ay ku hayaan ee gobolka Galgaduud iyo Hiiraan ayaa kacsan iyadoo dowladda Soomaaliya ay awood ciidan u adeegsanayso Ahlu Sunnada ku sugan gobolada dhexe oo aan loo ogeyn talaabada ay ina dhankooda qaadayaan laakiin waxaa lagu soo warramayaa hadda awooddii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe in la kala dhantaalay oo ciidankii Ahlu Sunna ay ku soo biireen dowladda halka qaarkoodna ay dowladda federaalka Soomaaliya taageersan yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyay hoggaanka sare ee Ahlu Sunna isagoo sheegay in ay hortaagan yihiin dhismaha galmudug waxa uu sheegay wasiirka in waxa hadda ka muuqda deegaanada galmudug aysan ahayn kuwii ay la soo bilaabeen hoggaanka Ahlu Sunna islamarkaana aysan ka turjumaynin arrimaha masiiriga ah ee galmudug waxa uu ku eedeeyay hoggaanka Ahlu Sunna in ay wadaan waxyaabo keeni kara dib u noqosho waxaana uu ugu baaqay in ay joojiyaan caqabad uu sheegay in Ahlu Sunna ay ku yihiin dhismaha galmudugta cusub ugu dambeyn waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale diyaar u tahay in ay xaliso tabashada ay qabaan Ahlu Sunna wal Jamaaca hayeeshe aan laga aqbalaynin in ay shuruudo ku xiraan dhismaha galmudug dhaqanka hadda Ahlu Sunna wal Jamaaca markaan ka muuqda waa dib u noqosho waxaan leenahay walaalayaal ha barriiqanina jid fiicanan ku taagnayn ha sababaynina idinku mid yaroo idin gaaro been idin iyo ku jirta labada farood ku raadinaya inaad galmudug fashilisaan farinta aan idin wadayno xurkeedu intaasu ahaa anaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan
أهل السنة والجماعة وناكي أن وحقوا ذا باللوني لغوا ذا النغضان كشقيرين لفري سنة تبشوي ينكو ذا قدي إيا حلبانو دولة قبلات وحي النغضان با مدام ما قدي هلا يهود رؤية حوغا حلبانا هلا يسير خيما استاهل قلب ذو هلوكا التغمع مدحويني هوري مامولك قلب ذو عبد الكريم حسين قوليد ayaa waxa uu baaq ka soo saaray xaaladda galmudug oo haatan maraysa meel xasaasi ah Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in dadka reer galmudug ay ka soo daaleen colaad iyo isfaham la'aan ka dhex jirta isla markaana xilligan aysan u baahnayn colaad sidoo kale waxa uu sheegay in ay nasiib darro tahay in iyada oo lagu gudo jiro dhismaha galmudug ay colaad ka soo ibaxdo halkaas isla markaana ay ka aroosanto ahlu sunna iyo dawladda isaga oo ka soo saaray baaq ka kooban saddex qodob kuwaas oo kala ah kow in labada dhinac waa dawladda federaalka Soomaaliya iyo ahlu sunna ay joojiyaan gulufka colaadeed iyo gacan ka hadalka wixii isfaham la'aan ahna lagu xaliyo isfaham iyo wada hadal labo dawladda waxa uu si gaar ah ugu baaqay in ay ixtiraamto haddii ay jiraan wax heshiis ah oo ay la gashay culimada ahlu sunna tixgelisana dowrkii ay ku lahaayeen ahlu sunna la dagaalanka shabaab iyo difaaca deegaanadaasi saddex ururka ahlu sunna waxa uu ugu baaqay in aysan dib u cunin halgankoodii iyo xushmadii ay bulshada galmudug iyo tan soomaaliya ay u hayeen ayna garwaaqsadaan in ay lagama maarmaan tahay in ay ku milmaan nidaamka dowladnimo oo aysan marnaba suurtagal ahayn isfiir socodka nidaamka dowladeed iyo urur hubaysan oo aan dowladnimada la jaanqaadi karin ayuu warkiisa ku soo koobay Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynihii hore ee maamulka galmudug ugu dambeyntiina magaalada dhuusamare wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in saraakiisha qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka ay madaxda ahlu sunna ka diideen in ay ka baxaan magaaladaasi oo ay u baxsadaan baadiyaha magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in hoggaanka ahlu sunna ay doonayaan in baadiyaha gobolka Galgaduud ay u baxsadaan halkaas oo ay doonayaan in ay iska soo abaabulaan oo ciidankooda ay ugu yeeraan kadibna ay guluf colaadeed ku soo qaadaan magaalooyinka hadda ciidanka dowladdu ay la wareegeen ahlu sunna wal jamaaca ayaa u muuqanaysa mid markan awooddeedii haadaanay kasii dhacayso maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka ku badnaa ay geysay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel isla markaana meelihii ay ku xoogganaayeen ciidanka ahlu sunna ay haatan la wareegeen qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya waa taada wala dhigisaanta naxnoog barnaamijkii xog warnaad kala socotaan page YouTube ka caasimada janaa federaalka hadii aad page ku xustay subscribe ma saaray sawir bixinaan dambe awla socotaan ma sanadin